burco magaalada madaxda gobolka Togdheer iyo caasimadda labaad ee jamhuuriyadda waa magaalada taariikh guuna ku la yagleelidii qaranka waxa halkeen ka soo jeeda hoggaamiyeyaal iyo dad caan ah oo wax ku soo kordhiyay nolosha bulshada Soomaaliland taariikhda burco kuma koobna dhinacyadaasi oo kaliya waxay leedahay tagta dheer oo dhinaca ciyaaraha iyo sportska Hiladii 7-meeyadii ilaa 8-meeyadii ciyaartoyda reer Burco waxay wacdare ka dhigi jireen ciyaaraha kubadda cagta xurashadii Soomaaliland iyo hanaqaadkii ciyaaraha gobolladana markale waxay Burco lahayd ciyaartoyda ugu wanaagsan dalka waxayna si weyn uga dhixmuuqan jireen koobka gobolada kani waa garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxa la sameeyay 1927kii waxa uu ahaa garoonka kaliya ee magaaladu leedahay xilligan casriga ah waxa caqabado badan kala kulmi jiray ciyaartoyda gobolka garoonka oo ciid ahaa iyo duruufo kale oo ku gedaana kubadda cagta anigu waxaan ahaa soo ahaan jiray ciyaartoy waan garanayaa board garoonka markuu ahaa dhibaato aad u fara badan oo qofka ku dhaca aanu xitaa dhaawac iyo dhaqtar u baahdo taa garoonkan waqtiyadii uu ciid ahaa waxaan ka mid ahaa dhalinta ciyaarta garoonka waan dee dhaawacyo fara badan adigu ayaa jiray haday tahay dee adigu dhaawacyo naga soo gaaray ciyaartay ahaan Hukuumadda madaxweyne Biixi waxa qorshayaasheeda dhalinyarada iyo ciyaaraha qayb weyn ka ah horumarinta sportska magaalada Burco si kor loogu qaado yididiilada iyo niyadda dhalinyarada waxay dhaqaale badan ku bixisay sidii garoonka Burco loo dhigi lahaa roog cagaaran oo tayo leh magaaladuna ay u heli lahayd garoon kubadeed oo soo nooleeya taariikhdii ciyaaraha ee Burco ciyaartoyga baad ciyaartoyga wasaaradu waa hambalyo garoon kale oo dhismay waa qurux badan yahay insha Allah horumar ciyaar u keenay doona waxa maanta wax Ilaahay lagu mahadnaqaade waqti xaadirkan aanu taaganahay garoonku waa rog taana waxa mahadeeda leh ugu horeen Ilaahay ba mahad leh marka labaadna waxaan uga mahadcelinaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo de noo hirgeliyay garoonkan cagaaran dhalinyaro badan oo de kubadii niyad u haysana jaanisii siiyay inay ciyaaraan ayna ku indha furtaan roogan madaxweyne aad bay dhalinyarada gobolka Togdheer oo ka wakiilo afkoodu ku hadlaya ay kugu hambalyeynayaan kuguna ducaynayaan garoonka aad rooga u dhigtay maantana waxaa jirta inagu markuu ku ciyaaro inuu isagoo sidiisa u labisan uu kaga baxayo waxba boodi ku duulin xilligan ciyaari jirnay anagoo habaas weyn oo kaga baxnaad mudeenu xabaala soo qadnay ayaanu ka bixi jirnay markan dhalinyarada Burco oo ka raystay boordkii dhaawacyadii iyo caqabadihii garoonku waxay ku damaashaadayaan alamseyga casriga dhalinyaraduna waxay heshay rajo iyo yididiilo ciyaaraha kubadda cagta dawladduna waxay barbar wadaa qorshayaal guud oo lagu horumarinayo sportska Togdheer dhinac kasta waxaa qaba sida dhool ilaahay war uu markaa ku dhawaaway waxaa qaba sida dhool